عجبي عجيبي اشقرار كان الى ارق سمبربتي اشقدو هو استبچوك شركتنا واهي ما حد كره سمبربتي انا كان قدها قريقة هالكني هو فردي يعنتو اسكوفورا وانا امريكان ستايل cinque cubo de hielo qolalka kale ee gurigana ila daawada markana aan idinku soo qolka hordada ama master bedroom wuxuu leeyahay suuli lagu qalabeeyay dhamaan adeegyada aad u baahan tahay iska bilicda iyo tayada lagu hubo ee shirkadda weyn ee Sombrebeti kabineysa gurigaaga oo ku aamin hantidaada Sombrebeti kala xiriir shirkadda telefoonada shaashadda idinka muuqda